مشرح قلها برلمان كقبل كم مرودو تشيح انجنير عبد الكريم محمد محمد واي ويهليان اللبان مشرح او اوتر تميك كم الدقوشد قلها ديغان كئي مقالة القبلي احمد محمد احمد احمد عيصوت ايو احمد عبد الله خريف ايا مانتا وحا يتطبيا افرتن بو يدود او بي اه قارسيين ديغان ندن مدر كا ادول ديغان كي توبيا طبيا افرتن كم بو يدود اي بي اه ايا وحا سيدو كرل لسي قارسي كوبي اتبان تولو او هوس ديغان كاسي مدر ديغتر اي مانتا مشرحين تلدر اي كاب بلشد دو سو قارسيين ديغان كم مدر كا ayaa ku soo beegmaysa waqti jiilaal ah oo ay dadka deegaanadaasi aad ugu baahan yihiin biyahaasi ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay waxa weeyaan waxaan soo marnay tuulooyin farabadan baan soo marnay dadku waxay ku jiraa waqti adag oo waqtigii roobka la sugayaya dadku aad bay waraadan yihiin halka waxaan ku joognaa xildhibaanadii ka sharaxnaa xisbiga kulmiye ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba waxaanu halkan ku wareejinay qiyaastii ilaa 74 booyadood oo aanu qaar hore u sii dirnay oo aanu deegaanada gaarsiinay qaar ka mid ah kuwa kalena maanta aanu dirayno waxaanu bulshadeeda ayaanu la dareennahay oonu doonaynaa inaanu kaga qayb qaadanno annagoon weli aan xilna qaban nuga nahay sida uu xildhibaan axmed sheegay madar bartankiisii deegaanka dhinaca etoobiya ee beeshu degto waxaanu halkan u taaganahay maanta inaan wareejino oo soo afmeerro soo gebagabayno facekii koowaad ee biyadhaan aanu maalmahanba ka wadnay ee deegaanada beeshu degto ee dhinaca madarka ilaa 12 tuulo aanu soo marnay dadku sidaa walaalkay sheegay waa dhibaataysan yihiin ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu raxmaad ka siiyo ma noqonayso deeqdani tii ugu dambeysay inuu soo gaarsiino waxaanu ahaan doonaa qaar barbartaagan insha allah la dareena bulshadooda hiil iyo hoba la barbartaagan haddii ay sii daba dheeraato muxuu ahay biila-aantuna waxaanu ahaan doonaa qaar intaan ka badan soo dira insha allah haduu la yidhaahdo taasi waa taa weeye talabaad waxa weeyaan dadka deegaankan ka soo jeeda ee qurbajoog leh ee ganacsata leh ee dhalinyaro leh ee aqoonyaha leh waxaan ugu baaqaynaa dadkooda iyaguna dhibaataysan ee haraadka iyo biilaantu ay soo wajahday in ilaahay raxmaanka allah raxmaankiintu raxmada u lisayo ay la soo gaadhaan oy gurmar degdeg waxaanu ku sugannahay deegaanka madarka waxaanu halkan maanta ku gaadhsiinay 74 booyadood oo aan ugu talagalay bulshada deegaanka madarka oo 12 tuulo oo deegaanada madarka hoos yimaada aanu biyadhaankaasi ku gaadhsiinay waxaan ugu talagalnay in bulshadaasi inta karaankayaga aanu kala qayb qaadano xaaladda fiilaanta iyo waqtiga kaliisha ay ku jiraan ilaahay waxaanu ka baranayaa in ilaahay raxmaadkiisa iyo gacantiisa ayaa lagu dhargaa in ilaahay raxmaadkiisa dhoo shubo oo raxmadiisa ayaa ummadda wada gaadhee haddii ilaahay dhaado ilaahay naga soo jabiyo kaliisha waxaa la dareen waxaynu taagannahay waqti jiilaala xildhibaanadii maxaa dhahdaayay biyaha soo gaadhsiiyey dadkooga bulshadooda oo man ee tabaalaysan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waardiin mahadnaqaynaa maanta waxaynu ku jirnaa waqti adag toqoni baa la yidhi waxay ku dhimataa guu iyo jiilaal dhexdood maxaa dhahdaaya deegaanka qadow iyo madar baa aan ugu baaqayaa dadka guda iyo dibadba jooga inay dadkoogii u soo gurmadaan si deg deg ah haraad baa haya xalayoo kale waxa jooga meesha biciid laalaydhaa mararka qaarkood waxaanu ka lahayn dee weysaba waxaa kaloo jira matalan xoolihii wax la saaraa labada habeennimo intii la kaxeeyo ceelka la geeya ee biyalaanta haddii ilaahay dhaado xilliga kaliish ah waa xilligii la odhan jiray abnaca xilligaas yidhi gartay inay dadkooda soo gaadhsiiyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ahay dowladda deegaanka waxaan ka codsanaynaa iyadana inay ceelal kale madarku biyala-aan badan baa ka jirtaa ceelkani ma gaadhi karo kelidii dhulkao dhan dowladda deegaankana waxaan ka codsanaynaa in maadaama madarku meel weyn oo dhul badan oo masaafo badan u yahay in dowlad deegaanku ay ceelal badan ay ka qodoon oo ka qayb qaatay ama la garab taagan dadkooga inay gaarsiiyaan wixii karaankooga ah ee biyadhaana oo ay gaarsiiyeen 12 tuulo oo ku yaalla madarka biyadhaan dhowr iyo 40 booyadood ilaa 74 oo dabayaaqadoodii iminka kuwan iminka taagan ay yihiin marka aad iyo aad iyo aad macna dareenka ay muujiyeen ay la qaybsanayaan biyola-aanta iyo dhibaatada ee ka taagan waa Saciid Nuux Kibaar Saciid Madoobe telefishinka caalamiga ee Aerial gobolka Gabeley.